muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxa yara dhaqdhaqaaqa socdaalka Soomaalida ku nool waddanka South Africa ku aadi jireen waddanka Soomaaliya kadib markii dawladda South Africa ay joojisay sharciyadii ay ku bixi jireen dadka Soomaalida ay ku nool waddanka South Africa dhalinyaradan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay aad ugu soo badanayeen magaalooyinka waaweyn ee waddanka South Africa kuwa oo doonaya inay u socdaalaan waddanka Soomaaliya waxaana dhalinyaradan waxa dareemaysa marka aad tagto goobaha laga jari jiray tikidada ay ku socdaali jireen oo ayagu xiran maadaama waxa socdaalka dawladda South Africa ay xayirtay sharciyadii hore ee qaxootiga Soomaalida ay ku safri jireen dhalinyaradan ayaa qaarkood oo aan kula kulmay magaalada Cape Town waxay sheegeen in dhammaan iibsadeen goobahooda ganacsiga isla markaana aysan doonin inay ku sii noolaadaan waddanka South Africa oo ay sheegeen dhibaatooyin badan ay kala kulmaan balse hadda ay waddankooda ay ka jirto nabad iyo horumar oo ay doonayaan inay la jaanqaadaan waxaase ay ka dhawaajiyeen in caqabad ay ku haysato dhanka socdaalka marka wallahi in badan baan sugeynay inaan aadno waddankeena hooyo gaar ahaan wallahi sharciyada aan ku baxayna hadda dhib baan naga haysto ee qaabka aan uga bixi lahaa ugu bixi lahayn baan laanahay oo go'aankiina waa la diiday baasaboorka hore ee Soomaalida ay ku bixi jirtayne xoogaa caqabad baa ka timid kulli hadda wallahi ma garanayo wixii lagu bixi doono laakiin insha Allah waxaan jecelnahay inaan waddankeena hooyaan aadno haddana waxaan sugeynaa inaan helno baasaboorka e-baasaboor sidoo kale ganacsatada Soomaalida ee ku nool waddanka South Africa ayaa sheegay in loo baahan yahay in dawladda federaalka Soomaaliya ay arrimahan wax ka qabato iyadoo waaxda socdaalka iyo xafiiska u qaabilsan bixinta sharciyada ay ka codsadeen in waddanka South Africa ay ka furtaan laamo u qaabilsan bixinta sharciyada maadaama ay ku nool yihiin waddanka South Africa Soomaaliyadu fara badan oo baahi weyn u qaba helista baasaboorada cusub ee Soomaaliga dawladda hadda Soomaaliya ka jirta waqtigan haadirka in badan bay ka duwan tahay wixii la soo maray waxaana ku rajaynaa dawladdan inay noqon doonto tii lagu deg lahaa annagu hadda waqtigan haadirka dal sheeyaan joognaa runtiina waxaan meeshaan u nimiday waxay ahayd amaan xumo iyo dhibaatooyin shaqo la'aan ka jirta dalka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa waqtigan haadirka in lagaba gudbo dowlad la'aanta iyo run ahaantii waa la soconaa dowladda waa aragnaa TV ay leedahay caalamiga runtii dalka hadda ma jirno laakiin waxaan u aragnaa dawladdu inay wax hore ay ka duwan tahay run ahaantii waan u hambalyeynaynaa dawladda uu madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Cabdi Sheekh Doon Saacid waxaan leenahay horta guuleysta dalkana kii horumaray Allah ka dhigan leenahay xilkana Allah idin la qaado annagana waa u soo duceynaynaa dhanka kale hadda dalka aan ku noolnahay waa laga bixi jiray oon siyaabo kala duwanaa looga bixi jiray sida go-home-ka baasaboorada ka horreeyay ee baasaboorka iyo waxyaabo saasaa looga bixi jiray dalka waxaad moodaa inay hadda baragshir la saaray oo lagu cusleeyay dadka Soomaalida ee ku nool meeshan oo ay run ahaantiiba tahay inaanay dalkoodina aadi karin dalka naftiisana hadda South Africa ay nabadgelyo xumo ka jirta naftiisa oo waxa ka dhacaa iska ogtihiin sidaa darteed dowladda kumeelgaarka Soomaaliya waxaan leenahay waxaan ka codsanaynaa inay soo dedejiso dokumentiyada looga bixi lahay halkan haddii Ilaahay yiraa waxaan filayaa inay macnaha na degansa doonaan inay maqli doonaan marka waxaan leenahay madaxa waaxda socdaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo dedejiyo dokumentiyada aan uga bixi lahayn halkan oo aan uga noqon lahayn hadday tahay qaab walba uu soo gudbiyaanayo iyo hadday tahay in safiir loo soo magacaabo hadda bariya dhoweyd waxaa la waday in safiir uu imaanayo haddana hadda safiirkina ma hayno dokumentiyada iyo wixiina ma hayno kale ee aan rajaynayna inaan dawladda South Africa ayaa joojisay gabi ahaanba in lagu safro sharciyadii loo yaqiinay go-home oo inta badan ay ku socdaali jireen Soomaalida ku nool waddanka South Africa waxaana war qoraal ah oo kasoo baxay dawladda South Africa lagu sheegay in ganacsato Soomaaliya ay gudaha dalka South Africa ku sameeyaan sharciyo falso ah ayadoo arrintan ay uga digtay dadka ay sheegtay inay lugaha kula jiraan joojinta sharciyada socdaalka ayaa waxay saameyn weyn ku yeelatay dhalinyarada Soomaalida ay doonayaan in dalkooda dib ugu laabtaan maadaama ay waddankan kala kulmaan dhibaatooyin badan oo ay ku dul qaadan karin waxaana dawladda Soomaaliya laga sugayaa in arrimahan ay wax ka qabato Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe Televisionka Qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town waddanka South Africa